all of us are kulligan waana dhibaatay albaabada lama soo gudbi karin xilwaanada si delivery toos ayaa loo cilinayay ee maxaan ku dhahaa gaadiidkooda lama ogolayn ayagu inay soo galaan lama ogolayn meel kasta isbaaro ayaa taalay police meel kasta waxaa taalay dhagax meel kasta waxaa yaalay caqabad saasi tahana dhig looma dhigan dadka inta badan waa soo diriqsadeen waa soo dardareen waa isu soo dhibeen waxayna ku soo mareen xasaanadooda iyo qaarkoodna wejiyadooda iyo maxaan ku dhahaa connectionkooda ama xiriirkooda ay leeyihin ayay ku soo mareen laakiin final waxaan ku faraxsanahay dad aada u fara badan oo xildhibaano ah oo soo dhiiraday inay hoolka joogaan in badan oo xildhibaanada ka midana ay waddada ku soo jiraan mar dhowna aan jecelnahay koorumka inuu buuxsamo howlihii loogu talagalay maanta inay qabsoomaan ay qabsoomaan oo intaan ka dareemayay boliiska soomaaliya ayaa diidanaa oo waddooyinka taagnaa oo xildhibaanada celinayay oo gaadiid iyo dhagxaan ku jiraayay goobaha laga soo galaayo airborka waxay ka damacsayeen hadde waa wax kalo maahan waa qashashaad iyo in la baajiyo doorashada taas hadde shaqadeyda maaha waxay u taallaa guddoonka waxay u taallaa dadka doorashada maxaan ku dhahaa maamulaya waxaan ku dhiirigelinayaa inay yimaadaan howlka waa la imaan karaa ii sheeg waa xildhibaano dalkan waxaa loo soo doortay inay maxaan ku dhahaa u shaqeeyaan dadkii ayaga u shaqeynaya inay qashashaadaan inay ka yeelaan maaha shirkadda hormuud telekom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega anfac balaas xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleeda ugu shubo EFC balaaskaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha